haddaba barnaamijkeennii galabnimo maantay iska jimcay ahayd marka xogaa dib ayuu nooga dhacay marka waxaynu galaynaa barnaamijka caawa maadaama waqtigu naga dhacay kii galabnimona aynu ka gaari weynay marka midka caawa waxaanu idinkugu soo dubaridnay qodobadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn netanyahu oo looga digayo inuu sii ballaariyo dagaalka gaza xilli lasoo sheegayo xaalad aada u daran oo ciidanka israa'iil gudihiisa ka taagan iyo dhanka kale gaza oo iyaduna xaaladu ay aada u xun tahay gaajo iyo waxyaabo badan laga soo sheegayo wararkii ugu dambeeyey gaza waan idiin hayaa xuutiyiinta oo sheegay inay mar kale weerareen israa'iil iyo madaxda xisbiyada mucaaradka israa'iil oo af labadii qaylinaya ammaan ma nihin xuuti xilliguu rabuu naga adeegan karaay leeyihin haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka idinkugu hayaa haddoo aan idinla hadlayo waxaa soo dhacay war la leeyahay meelihii dabka uu ka kacay israa'iil ee la damiyey ee qudus in mar kale fiidkii caawa uu dab kale halkaa ka kacay oo macnaha dabkii uu mar kale soo laba kacleeyey haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa israa'iil oo sheegtay in ay masar xaggeeda diyaarad waday hub ay soo rideen oo markaa daroon ahayd haddaba diyaaradda yaa iska lahaa maxayse waday tafaasiil ku saabsan arrinka masaaridu maxay ka yidhaahdeen sheekooyinkaas ayaanu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa safaari rimid waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah kenya, soomaaliya, uganda, jabuuti, etoobiya, suudaan, south suudaan, tanzaniya iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. waa habeennimo jimco ah oo sabti uu soo galayo taariikhduna waxay ku beegan tahay 2 bisha May sanadka 2025. haddaba waxaynu ku hormaraynaa waxaa la soo sheegayaa goordhow war soo dhacay in mar kale uu soo laba kacleeyay dabkii la damiyey magaalada qudus qayba ka mid ah. haddaba aan idintu soo warbixin goordhow lagu daabacay telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay waxaa soo cusboonaaday dabkii meel ku dhow magaalada qudus. warbaahinta Israa'iil oo warkan laga soo xiganayo ayaa sheegtay in dabka uu mar kale soo laba kacleeyay maanta oo jimco ah deegaanka la yiraahdo ad-Duruun ee ku dhow magaalada qudus. madaxda iyo mas'uuliyiinta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in hay'adaha dabka damiya ay halkaa ku baxeen si ay bal dabka uga hortagaan. haddaba waxaa la sheegayaa muddo 30 saacadood ah dabku inuu socday meelo kala duwanna uu galaaftay ilaa 270 milyan lacag ku dhowna ay khasaaro soo gaartay oo markaa dabku uu salfaday sida la leeyahay. marka waxaa leeyahay intaanu hadda dabkii la xakamayn waxaa la leeyahay 30 saacadood kii socday 270 milyan lacag lagu qiyaasay oo dollar ayuu halkaa maaratay ku baabiyaale. haddaba midkan soo cusboonaaday weli akhbaar badan lagama hayo laakiin warbaahintu waxay leeyihiin daba mar kale kacay oo maaratay deegaan ku dhow magaalada qudus. waa arki doonaa wixii tafaasiila oo arrinkaa ku saabsan. madaxda mucaaradka Israa'iil nin madax ka ah xisbi mucaarad ah ayaa wuxuu sheegay oo la yiraahdo Lieberman ahaana siyaasi weyn oo caan ah oo laga yaqaan Israa'iil ayaa wuxuu sheegay gantaalaha xuutigu
mar walba ay soo ridaan malaayiin qof inay godadka dhulka hoostiisa mar walba ku cararaan. dhibaataan haysato yiri ammaan ma hayno. saaka ugu dambeysoo yiri gantaalihii Xuutigu ay soo rideen malaayiin qof ayagoo cararaya godadkii hoose isku buurteen. saaka Xuutigu waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen waliba kuwa halista badan ee Falastiin laba la yiraahdo meel ku dhow deegaanka Haifa. waxayna uu sheegay Yaxya Sariic in ay meeshii loogu talagalay ku dhufteen gantaalka oo ay ka adeegteen shaqadii loogu talagalayna uu qabsaday. haddaba ninkan Lieberman la leeyahay waxa uu leeyahay oo mucaaradka ah. Lieberman wuxuu yiri 2 gantaal oo Yemen ka yimid maanta inay ku qasbeen malaayiin dad Israa'iiliyiin inay dhulka hoostiisa galaan. xubin ka tirsan baarlamaanka sidoo kalena madax ka ah xisbi Israa'iila oo la yiraahdo Avigdor Lieberman waxa uu ka hadlay gantaalihii 24 saac gudahood ay markaa soo ridayeen Yemeniyiinta iyo dhibaatada gantaalaha dadku ay ku hayaan iyo malaayiin qof inay ku qasbaan dhulka hoostiisa inay ku cararaan. marka wuxuu leeyahay khatar fara badan meesha ka jirta. marka wuxuu leeyahay waa digniina u diraynaa nimankan maamulka ah hay isaga tageen meesha. Netanyahu iyo kooxdiisa wax ay meesha ku hayaan male. haddana waxay u sii xeedxeedanayaan dagaalkii aan ballaarinaynaa Gazaan galaynaa wax meesha lagu hayo ma loo leeyahay. dagaalkan iyo waxa kan dhibaatadiisa way sii kordhaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya maalinta Axadda ee soo socota golaha la yiraahdo cabinetka ee wasiirada kooban Israa'iil inay go'aamada gaari doonaan iyadoo maanta kulamo ay lahaayeen Netanyahu iyo ragga amniga iyadoo laga shaqeynayo sida hawsha loo ballaarin lahaa. waxaana la sheegayaa in ay ka shaqeynayaan inay howlgallada ka socda Gaza ballaariyaan. laakiin mid kale ayay waxay sheegayaan dadka wax falaqeynaya waxay leeyihiin kuma jirto ballaarinta dhulka in maaragtay xoog loo galo kuma jirto sababtoo ah meesha waxa ka jira la ogyahay nimanka meesha jooga dhulka caadi marka waxa la ballaarinaa xooga la saara waa dhinaca cirka duqeymaha gaajaysiinta cuntadii oo loo diido waxyaabaas. laakiin dhulka wax badan oo hadda isbedelay ma jiraan alle. qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna caawa wuxuu yahay 25 qof ayay maraysaa tirada dadka maanta kaliya ku dhintay magaalada Gaza. duqeymo kala duwan ayay sameeyeen meelo kala duwan ayay duqeeyeen. marka dad kale oo waxa jira oo dhaawacyadii hore u dhimanaya oo daawo la'aan iyo dhibaato iyo culays fara badan oo iska jira. marka waxa leeyahay maanta kaliya waxa dhintay Gaza 25 qof sida hay'adaha caafimaadku ay soo heleen. dhanka kale waxa leeyahay gaajadii way sii kordhaysaa dhibaatadii way sii kordhaysaa xaalad aad u foolxun ayaa laga soo sheegayaa xilli markab la yiraahdo Ad-Damiir oo ah markab ay saarnaayeen dad markaa iyagu markaa u ololeynaya in xayraada laga qaado Gaza oo markabka watay oo Gaza inay xoog ku soo xirtaan rabay si ay adduunka u tusaan inay jibiyaan go'doominta lagu hayo Gaza ayaa waxaa lagu weeraray xalay saqdhexe jasiiradda Malta badeeda xeebaheeda iyagoo maraya diyaarada drone oo loo malaynayo Israa'iil inay leeyihiin ayaa halka dab ayaa ka kacay kadib markabkii waa loo gurmaday dadkii maaragtay u ololeynayay nabadda waa laga soo dejiyay ilaa 30 qof la socotaa leeyahay markabkii waa la damiyay. laakiin hadda war ay soo saareen arkay waxay leeyihiin waa sii soconaynaa ilaa Gaza aan xayraada ka qaadno. laakiin waxa leeyahay khatar fara badan ay la kulmi doonaan Israa'iil iyagoo Malta soo maraya weerartay haddii Gaza u soo dhawaadaana halka marka dhibaato kale inay u geystaan ayaa laga baqayaa. qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo sheegtay hub dhanka Masar ka yimid inay qabatay. haddaba sidee loo qabtay hubkaas muxuu ahaa tafaasiil ayaan idinkaga haynaa qaybta dambe ee warka ayaan ku maqli doontaan. waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. waxaa laga furay wadada Sodonka X Hotelkii Caamir macahad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sareyso dibaddana lagaaga keenay. cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. waxa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan. sidoo kale fursadan waxa iyana ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareyso. haddaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6 Avenue City Park. dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol, 3 qol, 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran. waa nooca loo yaqaano duplex. haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiime hanti yeelo, waana qiimo dhimis 50%. kala xidhiir telefoonada ka balo markaska daarutaqwa qur-aanka kariimka higaada culumta shareecada luqadda carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. waa habeennimo jimcaha sabti soo galayo. haddaba barnaamijkeena qaybaha ugu dambeeya ayaynu maraynaa. qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa masaaridu waxay sheegeen israa'iiliyiintu waxay sheegeen dhanka Masar hub ka yimid inay qabteen. haddaba hubkaasu noocuu ahaa? marka waxaa leeyahay sida iyagu ay leeyihiin diyaarad daroon ah ayaa waxay kasoo gudubtay dhanka Masar. ciidamada israa'iiliyiinta ayaa toogtay diyaaradii, way soo dhacday. meeshii ay ku soo dhacday markii aan tagnay waxay leeyihiin diyaaradda hubay waday. hubka ay waday muxuu yahay? 10 qori oo nooca la yiraahdo M16 iyo waxaasay wadaalee. waxaa 10 qori oo M16 ah maxay ka nimanka qori la'aan ma haysaa la yiri Hamas ma qori la'aan hayso, qori waa istaale hadii xataa rasaas iyo waxa la sheegi la macquul ah leh. marka 10 qori oo M16 ah dhanka Masar diyaarad waday ayaan soo qabanay. shaki badan ku jira leh. haddaba markaan idinto soo jeedada la yiraahdo Ra'yul Yawm oo warbixintan qortay waxa leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay fashiliyeen isku day hub lagu soo tahriibinayay oo markaa dhulkeeda lagu soo gelinayay dhanka Masar ayaa laga keenay hubka, waxaana uu socday Israa'iil. marka waxay leeyihiin warbixinta marka waa soo socotaa waxay leeyihiin 10 qori oo M16 ah iyo maaragtay waxaasaa meesha ku qabanay. Masar marka wali wax war oo ka soo saartay male, mana aha markii ugu horeysay oo warar noocan Israa'iiliyiintu ay sheegaan in qoriyo fudud iyo waxaan diyaarad wadaan soo ridna ay dhahaan. inkastoo masaaridu ay beeniyeen ilaa waxaas wax ka jiraan annagu wax shaqaa waxaan ka ognahay male, diyaaradan meel ka timid meel u socotay iyaga sheegay. marka tan laakiin wali masaaridu wax wara kama soo saaray. barnaamijkayga caawa qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. waxaan idinka raali garanaynaa inaynu maanta ka mashquulnay barnaamijkaygii galabnimo, laakiin haddii alla idmo maalmaha soo socda sida caadiga ahayd ayaynu ku socon doonaa. intaan mar kale kulmayno barnaamijka la gareeyo oo sheer gareeyo fadlan nabadgelyo.